بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maadaama maanta laga hadlayo maamulka waxbarashada sida loo maamulo ha noqoto dhinaca maamulka dugsiyada, arrimaha ardada, maaliyadda iyo dhammaan kormeerka, qof walba way saameynaysaa. ustaadka waa u sheegay waxaan ka codsanaynaa dadka meesha jooga maanta in xasaanad ay helaan oo ay say rabaan u hadli karaan. marka xasaanad waa haysataan, qofku waa hadli karaa, wixii qofku wax saxaya moogtahay ujeeddo saxan leh, warkaas wax u dhibayo ma jiro. markii la isku kalsoon yahay, si fiicanna wax loo cadaynayo, la sharxayo, qof walba waa anfacaysaa. marka waa la hadli karaa, qoraal ahaan waa lagu soo gudbin karaa, qolalo meesha la marayso. marka hore waxaan ka hadlaynaa maamulka guud, fikradaha maamulka. waxaa laga yaabaa qoraalle meeshan ku yaalla, qasab baa inaan qoraalada wada marno, laakiin marka meel la marayo waa in qoraal kasta ama aqoon kasta waa in loo dejiyaa meesha ay ku aadan tahay, loo dejiyaa. haddii wax maaragtay la yidhaahdo maamul waa maxay, saas weeye, waxa ma tara, waxaas waxaa wax tara marka uu qofku shaygaas uu sheegayo uu u bedelo dhaqan, ama uu wax ku xaliyo, wax ku xalisto. marka arrinta u baahanna waxaa weeye inaan wax ku xalino iyo wax ku kobcino. arrintu mushkilad xalin kaliya maa mar kastaba. haddii kale adaa u taagana mushkilad xalin, waxaa u taagannahay dabdamisuu noqona. qofka haddii shaqada uu qabto oo dhan ay tahay mushkilad inuu xaliyo, waa mushkilada dabdamis. laakiin markuu u taagan yahay inuu wax xaliyo, waxna hal abuuro, waxna kobciyo, tarmiyo, markaas qof hore u socdo wey. ujeedadeena waa hal meel ay ku wada shumi doontaa dhammaan, inaan soo saarno arday meel walba ka dhisan, aqoon, caqli, ruux, dhismaha, waxbarashada, qof dhisan aan soo saarayno. kulliga meesha u hadfiino ay u socoto. haddii wax maaragtay la isu diro in wax la kariyo, dadka oo dhan soo adeegaan, meesha u socoto waxaa weeye cunto fiican oo dhadhan leh oo caafimaad leh in la helo, baa loo wada socdaa. marka ujeedadan ugu weyn meeshaasay ku socotaa. dabcan waan uga baahannahay xoogaa qaybta oo aqoonteeda inaan wax ka garanayno, waan u baahannahay idaarada tacliinta inaan wax ka naqaano, idaara almadrasiya maxaa la yidhaahdaa, idaara tacliimiya waxbarashada, iyo mid meesha u dambayso ilaa meesha u dambayso. maxaa ay u baahan tahay in loo maamulo? waayo inaan ma'asaadkeena maxaa sababta u baahan, maxaa maamula in wax la kala maamulo, maxaa loogu baahan yahay? dabcan maadaama ay hawl badan noo taallo, hawlta badan maarayn bay rabtaa, hawsha badan in la kala maareeyay rabtaa. haddii hawl badan ku taallo ay ku kala maaraysnayn, qof waxba ad qaban. dadku waxay inta badan dhahaan maaraynta waqtiga, waxaa igala haboon in la dhaho maaraynta hawlaha, ama marka la dhaho time management, waxaa ka fiican in la dhaho task management. waqtiga waa iska habaysan yihin, laakiin dadka la raba inay wax ku aadistaan hawshiisa isaga. qof ay hawl culus u taallo, wuxuu u baahan yahay hab uu ku kala habeeyo hawlahaas. dadka oo dhan, gabadha halka cunug leh, cunugaas u joogo leh meel waqti aan hayo ma leh, cunugaas waqti wax kaloo aan qaban karo, cunugaas ay mashquuliye. ka warrama haddii cunug labaad dhasho, meel ma helayaa? waa helaa meel. intee laga keenay? kii hore meelaa u weysee, meeluu helay. kii kalena lama dayicin, mid saddexaad baa yimid, meel ma helay, mid afaraad baa yimid, meeluu helay. marka waa un waqtigu waayahay, adaa rabta inaad kala jaangoysato. taas marka waxay wax badan ka taraysaa jaangoynta waqtiga, iyo qofku wax uu tarkiiska saara, maxaa u muhiimsan. hawlahana waa wada yaalaan, koowku u ah. mararka qaarkood haddii hadafka uu naga maqan yahay, waxaa laga yaabaa hadaf guud waa, laakiin hadafka adiga lagaa rabo, shaqo ahaan lagaa rabo maxaa waay? hal tusaale haddaan fiiriyo, matalan tusaale yar oo idaarada. waa maxay idaarada? waxaa ka muuqata waa in shaqaa la hayaa. shaqadaa la hayo waxay u baahan tahay qaabkii qorshaynteedii, u samaynteedii, nidaaminteedii, jihaynteedii,
ka warqabkeedii intaas laakiin dad baa ku fulinaysaan ujeedana waa la gaarayaa waxa meesha yaala marka hawl meel taalla oo u baahan jaangooyin iyo qorsheyn dadka hawshaas ku fulinaya ujeedada loo fulinayo inay isku xiran tahay hawl bahayla ii taalla tusaale ahaan waxaa la rabaa berri imtixaan baa la qaadayaa iskuulku kama maarmo maaliyad soo ma baahna jaangooyin ah lacagta yaa dhiibay yaan dhiibin imtixaanka la qaadaya saameyn ma ku leedahay haddaan waxba la dhiibin imtixaan ba lama qaadeen arrintaas labadaas qole xiriir ma leeyihiin qaybta ardada qaybta maaliyadda iyo qaybta maamulka iskuulka xiriir ma leeyihiin ilaa berrito imtixaan baa la qaadi rabaa qaybta imtixaanaadkooda dejintooda imtixaanka daabicidiisii habeyntiisii ayaana howla u taalla maaliyadda meel ma ka saamaysaa imtixaanka ma daabici karaa soo maaliyad lahayn ma daabici karo dabcan maaliyadda waa saameynaysaa ilaa adaa imtixaanka dhan daabacanaya intaasoo marka waxaa isku xiran hal shay ayaa dhacaya oo ah berri imtixaan baa la qaadaya qaybta ardada maamulka maaliyadda qaybta imtixaanaadka iyo ishraafka intaba waxaa laga rabaa waa cycle wareeg isku xiran waa giraan isku xiran haddayse isla shaqayn ma socon doono imtixaankaas berrita imtixaanku waa baaqanaya qolada ugu horeysa yaa dejiya imtixaanka jadwalkiisa ma qolada imtixaanaadkaa dejisa maya saas ma yaa dejiya horta imtixaanka jadwalkiisa dejiya ma hadashaan maamulaha iskuulka baa dejiya jadwalka imtixaanka lagu galayo jadwalka berrit waxaa la galaa chemistry beridaba physics yaa dejiya maaliyad ma u baahan yihi ardada ma u baahan yihi arday waxa laga talagelinaya male miya ardada soo tala kuma leh mararka qaarkood sooma dhacdo in ardada tale laga talageliyo arday dugsiga sare ardada haddaan la barin go-aan qaadashada iyo talagaaridda meesha lagu baraa la rabaa ardayga tusaale ahaan ka soo qaad jaamacadda markuu tago waa laga talageliya laakiin dugsiga markuu dhiganayo in la dhahaaye ardadii maadooyinkiina dugsiga sare soo kala horumarsada haddii ay saa kala horumarsadaan aysa idinka wax idinka dhibayn iyagana ay iswaafaqaan 4 fasal waaye matalan dugsi sare 4 fasal waa form 3 4 fasal jadwal soo habaysta keensada isku soo waafaqa halkaas waxay ku baranayaan wax maamulid iyo ku baranayaan shu'uunu talaba arrintaas way qaban kartaa kadibna qaybta waxa loo soo gudbin karaa maamulka dadka haddii wax un loo meeriyo weligood berri waxay soo baxayaan iyagoo aan waxba qabsan karin marka waxaan leeyahay way gaareen heer ay ardadu ay iyagu laftoodu ay go-aan ka qaataan imtixaanka ardayda tababaranaysa hadda kaabagalaska ma loo dooraa mase iyagaa doorta marmarna waa dhici kartaa in kumeel gaar laakiin iyaga doortaanoo hadda sii bartaan go-aanka iyo shuurada inay kala baxaan way u fiican tahay hadda inay bartaan waayo waxa aan barayna keliya nolosha mogta ardayga tacliin iyo waxbarid iyo mas-uuliyad waxaas dhan waan baraynaa mas-uuliyadda waan baraynaa cilmiga maamulka iyo maareynta ma u dhalashaa mase waa barasho ma jiraa qof u dhalasho ku fiicanoo wax maareynta iyo wax kala goynta iyo ku fiican hadduu wax sii bartana sii fiicnaanaya ma jiraa cilmiyo badan waxay leeyihiin qofku waxbaale ilaahay ku abuuray qof hal abuur leh waa jiraa qof qiyaadada iyo hogaaminta ku fiican way jiraan odayaasha baadiyaha jooga ee garta goynaya ee annagoo reer magaal ah na kala saara ma jiraano annagoo reer magaal ah na kala saara maaha inay wax baran cilmiga iskool lagu barta keliya wuxuu soo fadhin jiray meelo badan oo gar lagu qaadayo soo fadhin jiray haddii qofkaas leeyahay wax dheerina wuxuu ku fiicnaan doonaa garta goynteeda iyo go-aamada sida loo qaatay iyo wuu ku fiicnaanaya laakiin labadaba wata haddii laakiin aad ka soo qaato aabbahaa gabyaa ahaan jiray awowgaa gabi jiray hooyada ay buraanburto gabayna ay ku darsatay laakiin adigu adan af soomaaliga aqoon lagama suga inaad gabaydo laga sugaya soomaaliga ma taqaanin
markii in la gabyo la rabo waa hidihii yay kugu beernaa laakiin barashada luqadii waa inaad barataa gabayo badan xafidaa luqado badan taqaanaa badada inta aqoon marka qofka idaara u samaysan waa la dhaafi doonaa mid waxa dhaafi doona gabaysa sameeynayo isku aadinayo kadib la baranayo samaana ba dhaafay ilan hadii sabuulku uu geedkan uu sabuulo waaweyn dhalo waa dhinaca hidaha laakiin uusan helin nafaqadii iyo wixii loogu talagalay in lagu beero iyo biyihii geedkaas ma baxay doono geed weyn ma noqon doono marka cilmigaani qofna waa cilmigu waa in la bartaa fanni waa noqon karaa cilmina marka waa wax wada jir ah haddii adiga ajiifato waa laga badinayo qof aan gabi lahayn baa gabiyaay